بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وغاسك وغاس محمد وغاس حرسي وغاس محمد قرادة سلطان مدى ملاقية اسمدى كالي أقول يهنى قناع ستدى سياسيين تا ويأرقين تا قبدها هويوينكا مروينكا مغعكستا او ادميشان كتما دين يمسب كسوات كفر ديدان با حكتي قدومية هجالية دا حسن ديري قدومية قبان قابضا حفلة دن داهر علي الدوح كسو غيب قلياشا حفلة دن قروح البدن ينقبان قابياشا با. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرفو ان بيئي inaan ka soo qayb galo xafladdan runtii qiimaha badan oo reer Columbus igu soo dhaweynayaan. Reer Columbus waa mudan yihiin loo mahadceliyo, maxaa yeelay waxay taariikhdu sheegaysaa qofkii isu taaga danta guud ee Soomaaliya in uu ku qasban yahay inuu Columbus ahaa yimaado. waa maziyo ha ilaaway culimada iyo fanaaniinta iyo xiriiriyaha isxaafada iga raali ahaadeen dadka aan salaamaya ku jiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad walaalayaal, reer Columbus runtii in loo mahadceliyo waa mudan yihiin oo taan sheegay. Waxaan kale u mahadcelinayaa dalkan iyo dadkan reer Mareykan ee nagu soo dhaweeyey dalkan aan ku noolnahay oo na siiyey fursadan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inaan noqono kuwa ka faa'iideysta. Waxaan ahay wiilkiinnii Soomaaliya, ayaan Soomaali baan ahay, waad ogtihiin. Dadka halkan fadhiya majoritigooda waa reer Jubbaland, dad kaloo Soomaaliyeedna waa wehliyaan. Idinkaan idinka imid waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado qof reer Jubbaland ah khayr iyo wanaag uu haysto inaanan ka nusqaaminayn inaan wax ugu daramooyo haddaan meesha ku soo baxo. Waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado Jubbaland waa meel Soomaalida oo dhan degan tahay, maamul dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin oo Jubbaland oo loo dhan yahay inaan dhiso. Waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado dadka la ilaaway ee baantuuga iyo jareerweynaha ee meesha webiga xuduudda Soomaaliya ka soo galo ilaa webiga meesha uga dara badda deggan ee beeraleyda ah ee tuulooyinka jooga, in adeega bulshada aan meeshooda ugu geeyo iyo cadaaladdaba. Waxaan isweydiiyaa labada gabdhood oo barakacyaasha ah ee Soomaaliyeed ee ama Kismaayo degan ama Garbaharay degan ee dariska ah ee guryaha ay ku jiraan ay bacda tahay balaastiga, goosha ay ku seexdaan ay ciidda tahay, oon caruurtoodu iskool haysan, oo hadday umulaan oo dhakhtar u baahdaan aan heli karin, oo ay suurowdo inay meesha dhiigbax ugu dhintaan, mid ka mid a isbeddelka anigu aan wado kuma faraxsana. Waxaa isweydiiyaa maxay lus garaynaysaa gabadhaa? Maxay u diidan tahay isbeddelka? Maxaa ka dhiman? Maxay hadda ilaashanaysaa? Caafimaad ma haysato? Waxbarasho ma haysato iyada ciyaalkeeda? Nolol kale ma haysato? Amni ma haysato? Guri ma leh? Gogol ma haysato? Maxay isbeddelka anigu aan wado maxay uga baqaysaa? Maxay waayaysaa haddii isbeddel yimaado? Yes, waxbay waayaysaa.
waxay waayaysa dignitigeeda iyo sharafteeda iyo nafteeda cabsidaas ay qabtaa in la kufsado ama la dilo waa labada arrimood u hartay hadii isbeddel aan qabiilkeedu madax ka ahayn hormuud ka ahayn u yimaado cabsidaas ay qabtaa wax la abuuray wey maxaa yeelay weligeed ma maqal cidda isu taagtay danta iyo hoggaanka maamulka Jubbaland muxuu yaqaan iyo muxuu qaban karaa midna ma maqal yuu yahay iyo yay isxigaan bay maqashay waxaan rabaa laga bilaabo ani iyo wixii ka dambeeya haddii ilaahay yiraahdo reer Jubbaland muxuu yaqaanaa iyo muxuu qaban karaa in lagu qiimeeyo Jubbaland waa meel dadka oo dhan Soomaali dad Soomaali oo dhan way degan yihiin arrinta marar badanna waa la sheegay Jubbaland baan ku dhashay ku bartay kasoo shaqeeyay dadka ugu aqoonta og baan ku jiraa taariikhda Jubbaland waxay raadaan ku noqdo dadka Jubbaland waa dad nabadeed caadadaas ay leeyihiin iyo dhaqankaas daris wanaag iyo iskaashi iyo walaaltinimo iyo wax isu quurid sidaas aa dhaqan u ahaa resourceka Jubbaland ay haysato waa laga sheekeeyay Jubbaland waa meesha webiga 12 bilood aan gurin u ku yaal webiga Jubba 12 bilood ee sanadkii biyuhu kama dhamaadaan Jubbaland waxaa u gaar ah oo aysan maamul goboleedyada kale la wadaagin xuduud ay ku nool yihiin 100 milyan wax ka badan oo daris la Jubbaland waxyaabaha aysan la wadaagin maamul goboleedyada kale waxaa weeye dhul beereed la qiyaasay in 50 milyan wax ka badan ay wax soo saarkooda ku noolaan karaan sida ay statistika hadda la sameeyay laga sheegayo hortay laga hadlay Jubbaland waa meeshii loo dooray xilligii dawladda 107% warshadaha dalka wax ka badan in ayada in laga dhiso shadi bariiska ku taalay tii sonkorta ku taalay tii kalluunka ku taalay iyo hilibka tii caaga ku taalay 107% wax ka badan warshadaha dalka Jubbaland baa ku yaalay istaraatiijiyada ay u leedahay wax soo saarka darteed waxaas oo ay uga duwan tahay maamul goboleedyada iyo dalka intiisa kale nasiib darro waxaa ah dadka barakacayaasha Soomaali liyaala 100% waa reer Jubbaland 100% waa reer Jubbaland ama kuwa xuduudda ka gudbay ha ahaadaan oo dowladaha dariska ama Ingiriiska u doontay ama kuwa barakacayaasha loo yaqaan ee Soomaaliya deegaanku doonaba ahaadee ee dul degan ha noqdaan barakacayaasha Soomaaliyeed waad ogtihiin xoogaal baa ogtihiin waxa ay cunaanna ma haystaan waxbarasho ma haystaan guri ma haystaan gogol ma haystaan magac wanaagsan ma haystaan karakta sineesh baa ku socda qiimo kuma leh Soomaalida dhexdeeda muuqaalka aan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland nahay ma aha mid wanaagsan haa yeelay barakacayaal baan dadka reer Jubbaland 100% waa barakacayaal weyn waad ogtihiin Soomaaliya federal system bay qaadatay maamulka hadda noo dhisan wuxuu jiraa almost 8 sano wax ku dhow habuu noo qabto habuu qabtay wuxuu qabtay waxaa ka mid ah inaan ahay musharax u taagan Jubbaland xilligan skeleton Jubbaland liyaadu noo sameeyay 7 sano oo taageero caalami ah iyo mid Soomaaliyeed ba aan haysanay hadda reer Jubbaland nahay 100% ma dhammo wixii aan u baahnayn waxa uu noo qabtay amniga waxa lagama qaban arrimaha bulshada waxa lagama qaban dhaqaalihii iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxa lagama qaban dib u heshiisiinta waxa lagama qaban iyo daris wanaagii sababtu maxay tahay
sababta waa aqaan aniga sababta waxa weeye waxaan is ogolayn oo aan kalsooni ay ku wada shaqeeyaan helin maamulka iyo shacabka reer Jubbaland qiimaha hoggaamiyuhu wuxuu ku xiran yahay ogolaashaha iyo mandate-ka ay shacabkiisu siiyaan haddii taa la waayo wax badan ma qaban karo hoggaamiyuhu si dad is ogol oo isku hadaf ah oo Jubbaland oo wada guuleysato hadafkaas uu ka dhab yahay loo helo waxaan u baahanahay isbeddel mushkiladeena hadaan reer Jubbaland nahay waa khilaaf iyo kala aragti duwanaasho iyo kala shaki halkeeduna waa dib u heshiisiin haddaan xilka ku guuleysto reer Jubbaland waxaan doonayaa inaan dib u heshiisiin dhab ah u sameeyo waxaan doonayaa aan u baahanahay inaan tala gelino culimada siyaasiyiinta rudaha weynka iyo waxgaradka si looga kaaftoomo kala talisnimo waxaan u baahanahay inaan dowr siino aqoonyahanka reer Jubbaland si kaabayaasha dhaqaalaha kor loogu qaado wax soo saar iyo ganacsiba waxaan u baahanahay inaan ku heshiino anaga reer Jubbaland sidii aramisheena iyo agoonteena iyo dadka kale ee tabarta yar daryeel buuxaan ugu heli lahayn waxaan u baahanahay in heshiis laga gaaro sidii amni ballaaran iyo amni buuxa anaga reer Jubbaland aan u heli lahayn iyo dariskeenaba waxyaabaha cajiibka ah ee aan rabo inaan xasuusiyo waxaa ka mid ah marka amniga laga hadlayo Jubbaland ciidanka u dhisan 10,000 waa ka badan yahay 10,000 waa ka badan yihiin hay'adaha amniga Jubbaland ee dhisan. Buulo gudahood 30 km gaartana kismaayo ma dhaafi karaan. Sababtu waxa weeye heshiis ciidankan baa heshiis ahayn. Dadka reer Jubbaland heshiis kuma aha dhismaha ciidankaas. Qayb ka badan oo ka mid ah dadka reer Jubbaland waxay u arkaan inaysan qayb ka ahayn ciidanka Jubbaland. Haddaan ku guuleysto xilka waxaan idin ballan qaadayaa ciidan Soomaaliyeed oo reer Jubbaland leeyihiin oo dadka reer Jubbaland ay iska wada dhaxarkaan inaan dhiso midka hadda noo dhisanna inaan tayadiisa iyo tababarkiisa kor u qaado cadaaladda hadii Soomaalidu waa taataqaana halbeega cadaaladda Soomaalidu waxa weeye xilligan qofka xaqiisa soo dhacsan kara wey qofka qaylin kara oo waxba iga maqan dhihi kara wey saasna cadaaladdu ma cadaaladdu waxa weeye qof waliba xaq u leeyahay inuu helo ama ha sheegto ama ha raadsado ama ha ilow sanaado meesha uu joogo inuu xaqiisa ku helo cadaaladdu waxaan ballan qaadayaa inaan cadaalad sida uu Ilaahay doonayo aynaan reer Jubbaland u sameeyo hadii Ilaahay yiraahdo reer Jubbaland waxa ugu weyn oo mushkiladooda oo kala shakiga iyo kalsooni xumada waana sababta gabadha barakacayaasha hadda ee meesha deganaan u sheegaya in aysan igu kalsoonaan kalifays waxaan abuuri doonaa haddii Ilaahay yiraahdo aan meesha tago jawi iyo xaalad dadka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan reer Jubbaland ay isku kalsoonaadaan wax ku wadaagaan tala wadaag iyo walaaltinimo iyo iskaashi iyo wadajir hormuud sabab u noqdo waa idin mahadcelinayaa aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina waa idin kaga mahadcelinayaa